بسم الله الرحمن الرحيم ورمرتيات قلها وضتشي قرنك الصومالية دي دور شوينك قلها وضتشي قرنك الصومالية وحيشير السوبي مادين سدح دي لسقالك جنايو لباكن لبي لباتنك مقالة مقدشو شركة سوى يجدد سوى هايد إن لقو دم يسترو قضبادي إياه برايدي لقو غاري شركي أفري لباتنك أغوست لباتنك كوي لباتنك وعانا شركة دومين رئيس الوزراء حكومة جمهورية فدرالك الصومالية مدنة جندر محمد حسين روبلي iyadoo ay ka soo qayb galeen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani madaxweynaha dowlad Koonfur Galbeed mudane Cabdi Axiis Xasan Maxamed madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland mudane Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariye madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Cabdullaahi Xuseen iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Umar Maxamed Maxmuud golaha wada tashiga qaranka waxaa kaloo ay kulan wada tashi ah كم ارتقاءين حبنا متلية مذوق مشرحين تا برشاد رأيت كا يهوين كا يو باش عالم كا شركة قلها وضتش قرن كا يا لوجا هذي هجاجين تا وفنان تا دور شدا لما يسترك دور شدا قلها شعب كا وقتيين تا لما يسترك دور شدا قلها شعب كا حقيقين تا أمني دور شدا يور بحين تا حالة الجودة السياسة دا أمني كا يو أبارها سوى فقسن هشيس كا هشيس كي دور شوي كي تدوبي تمن كي سبتمبر لباتن لباتن يهشيس كي تدوبي لباتن كي ميل لباتن كوي لباتن كا iyo habraacyadii doorashooyinka ee 1 Oktoobar 2024 iyo 24 August 2024 golaha wadashiga qaranka iyagoo tixgelinaya talooyinka iyo cabashooyinkii soo gaaray waxay go'aamiyeen ama gudoomiyeen qodobada soo socda 1 ka hor inta aan la qaban doorashada kursi kasta ee golaha shacabka waa in la cadeeyo la diiwaan galiyo lana shaaciyo magacyada xubnaha gudiga soo xulista ergada ee ka kooban duubabka iyo caaqilada rasmiga ah ee bulshada rayidka ee beelaha ama jufooyinka kursiga wadaaga labo gudiga doorashooyinka ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee seat waxa ay la wadaagayaan gudiga doorashooyinka ee heer federaal gudiga xalinta khilaafaadka ee ku sugan doorashada magacyada xubnaha gudiga soo xulista ergada saddex gudiyada hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay u madax bannaan yihiin hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 17kii September 2020 1 October 2020 iyo 27kii May 2020 iyo 22kii August 2020 iyo heshiiskii warmurtiyeedkii 9kii Janaayo 2020 afar waa in gudiyada hirgelinta doorashooyinka heerka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo heer federaal ay xaqiijiyaan ergada wax dooranaysa inay yihiin kuwii ay soo xuleen odayaasha dhaqanka shan gudiyada maamulka doorashooyinka ee heer dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka iyo heer federaal ee gudiga xalinta khilaafaadka waa inay si buuxda u hubiyaan in musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka gudiyada xulista ergooyinka iyo ergooyinka la soo xulay ay buuxiyeen shuruudaha la dejiyay ee ku xusan heshiisyada iyo habraacyada lagu heshiiyey lix soo xulista ergada waxaa si buuxda oo madax bannaan ugu madax bannaan duubabka caaqilada iyo bulshada rayidka ah ee beesha iyo jufada kursiga iska leh lagamana faragelin karo todobo ka hor inta aan la gelin doorashada kursi kasta waa in la tababaraa gudiyada xulista doorashada iyo ergooyinka doorashada si ay howlahooda ugu fuliyaan si waafaqsan shuruudihii abraacyadii doorashooyinka sideed waa in ergada aan laga hor istaagi karin la kulanka musharaxiinta kursiga ku tartamaysa sagaal waa in doorashada kursi kasta ay goobjoogayaal ka yihiin gudiga soo xulay ergada doorashada galaysa warbaahinta iyo goobjoogayaal madax bannaan si marqaati loogu noqdo hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada kursi kasta toban golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed waxa uu adkaynayaa dhammaan gudiyada maamulka doorashooyinka iyo gudiyada xalinta khilaafaadka inay si buuxda ugu dhaqmaan heshiisyada iyo habraacyadii hagaya doorashooyinka cid kasta oo isku dayda inay baal martana waa in lagula xisaabtamaa 11 si loo ilaaliyo wada shaqaynta gudiyada doorashooyinka golaha wadatashiga qaranka waxa uu ku wargelinayaa dhammaan gudiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan in ay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambeynta kuna dhaqmaan si waafaqsan heshiisyada iyo habraacyada doorashooyinka ee degsan 12 golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed waxa uu adkaynayaa gudiyada maamulka doorashooyinka inay ilaaliyaan qoondada haweenka ee doorashada golaha shacabka ee deegaan doorashooyinka 13 musharax kasta oo buuxiya shuruudaha habraacyada doorashooyinka lagama hor istaagi karo inuu u tartamo kursiga beeshiisa waxaana reeban in musharax gaar ah loo xiro kursi doorasho 14 waa in musharaxiinta oo dhammi ay fursad siman u helaan la kulanka iyo ka dhex olaynta ergada kursiga 15 ergada dooranaysa xubnaha golaha shacabka waxaa laga dhaafay bixinta qarashka khidmadda waraaqaha dambila'aanta iyo wixii kale ee khidmaha 16
ciidamada waa in ay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda kuna ekaadaan waajibaadkooda ilaalinta amniga dalka iyo in ay una hoggaansamaan dhammaan shuruucda iyo xeerarka dalka 17 AMISOM waa inay xoojisaa amniga madaxtooyada Soomaaliya 18 doorashada golaha shacabka ee hadda socota waxaa lagu gabagabeynayaa muddada u dhaxaysa 15 ilaa iyo 25 Febraayo wabillaahi towfiiq dhammaad